waxaan ku wareejinayaa jeegii ninkii aanu dowlad hoosahaan ka iibsanay, kadibna markaad adigu nagu wareejisid mulkiyadda dhulka, aniguna insha allah bilahi kariim waxaan ku wareejin doonaa qoyskaa. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada maxamed mooge, maxamed cabdi xasan guddoomiye. Maxamed cabdi xasan, khayr allaha siiyo. waxa weeyaan maalin maalimaha ka mid a anagu ku jirna ololihii bilaha ahaa ee degmada ayaan waxaanu la kulannay xaaladna soo jiidatay oo qalbigeyga qulubteeda dhammaan shaqaalaweynihii dowladda hoose halkan marayay, xildhibaanadii golaha deegaanka halkan marayay na wada taabatay. waxaa niga si gaara ii taabatay ma aheen, mise wayna wada taabatay, way naga wada ilmaysiisay. waxaanu soo booqannay oonu annagu halkaa shaqadii ka wadna ummaddaanu haynay, waxaanu la kulannay qoyska 14 xubnood ka mid ah ka kooban ee rag iyo dumarba leh, oo xaaladoodu dhimirka dhammaantood ka wada qaba iyo xanuunno kalena ay u raacaan, macaan iyo dhiig kar iyo xanuunadii kale qofka bini'aadamka ku dhici jiray, iyo duruufaha adag ee nololeed ayaan horta la kulannay. dibilxaqiiqatan wax quluubta qofkii daawaday iyo qofkii arkitoona uu adkaysanayo ma ahayn. mas-uuliyadda ummadda naga saaran ee ummaddu ay noo igmatay, ilaahayna ummadda dhammaanteed kala wada xisaabtamaya, annagana khaasatan dee aanu caasimaddii mas-uul uga nahay, ayaana faraysa inaanu islamarkaaba go'aan degdega ka qaadanno oonu degdeg uga soo jawaabno. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, islamarkiiba waanu ka jawaabnay oo dowladda hoose markiiba way ka soo jawaabtay. waxaana kaga jawaabtay wixii markaa awooddeeda ahaa aynu kari karayna inaanu ka caawino qoyskaa duruufta adag iyo nolosha adag ku sugnaa. wax walbana waa qadarka eebbe, de ilaahay waa isku keenaygayaa xaaladdeenna ayuu isku keenaygayaa. rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, irxamuu yarxamukum man fi samaa, isku naxariista ilaahay baa idin naxariisan doonaan. horta inaynu isku naxariisanno iyo inaynu dee qofkeenna kale ee baahan ee dhibaata haysato aynu iscaawino, de ilaahay baynu amray watacaawanu cala albirri wataqwa buu ilaahay leeyay, inaynu iscaawino oo inaynu iskarab istaagno waa waajibaad ina saaran, qof kastoo muslimana saaran waajib diiniya weeyaan. talabaad waxaa noo raacda mas-uuliyadda. markaa mas-uuliyaddii waxay na faraysay inaanu islamarkaaba ka jawaabno, waanu ka jawaabnay baahiyaroo kooban baanaanu kaga jawaabnay, taasoo ah inaanu raashinkii bilaha ahaa iyo biyihii aanu ka jawaabno. isada baahidu intaa kuma koobno, de caafimaadkiibaa daryeelkiiba u baahan, waxay u baahan yihiin wixii quuto daruuriga ahaa ee maalintiida ay isticmaalayeen. intaa waxaa dheer 14 qof weeyaan, 14 qof waa rag iyo dumarba leh, de 5 qol 14 qof ma qaado. xaqiiqatan wallaahi deyrkaa iyo intaa yara shabagaa yare welibana waddada ee dowladda hoose u ogolaatay ayay dee caruurtaasi dhex muxuu ahaa socdeen, waanay isdilayaan, waana duruuf aad iyo aad noo damqaysa. kadibna maalintii dambe khayr allah siiyo maahirka isaguna goobta yimi, duruuftiibuu isaguna soo booqday sidiisa lamiduu dee soo arkay. guddoomiyaha degmada markaa soo jeediyey in jagadaa ku xigta dowladda hoose ay kafaalo qaadato oo aynu u iibino, ka gol ahaan iyo ka deegaan ahaanba waanu isla garanay, iyo ka fulin ahaanba waanu go'aaminay in loo iibiyo oo jagadaa loo iibiyo. qoyskii jagadaa lahaana horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. intii iyaga laga siiyey oo beri hore laga siiyey oo naatayadii hore lagaga siiyey, maanta dhulkan intanu ka qaalisan yay 21 uu ka badan yahay, ise iyaguna intay ku darsadeen ay muxsinnimada ku darsadeen waxaa ka mid a de qiimihii dhulku maalintay iibsadeen maaha maanta, ise qiimihii lagaga iibiyey nootaayada ugu qornaa ayay iyaguna dib walaalahoogii uga siiyeen, way dowladda hoose ay uga iibiyeen. dowladda hoosena markaa nootaayadii heshiiskii way la gashay oo wataa maanta nootaayadii hortiina taalla oo cad. jeegii iyo lacagtii 10,000 ee doolar ahaydna oo taa lacagteedii iyadoo dhammaystiran, isla iminka markuu nagala wareego mulkiilihii hore ee lahaa jagadan
inuu ku wareejino walaalkeen oo ka mas'uula qoyska oo ninka ku dhaata xaafada maanta de ilaahay dirtii ugu dhaqdhaqaaqaya ee ka fayow isaga ilaahay waxaan uga baraynaa inuu caafimaadka ilaahay u siyaadiyo ilaahay arsaaqada iyo ubad khayr qaba ilaahay siiyo adduunyadana ilaahay waa imtixaane inaynu samirno ilaahay wuxuu leeyahay wala nabluwannakum waa laynu imtixaamayaa imtixaankaasina waxaa waajib ah inaynu ku samirno walaalkay waxaan kula dardaarmayaa samir ilaahay dirtii ku samir qoyskaasina jannad ku helaysaay ilaahay jannaha kugu bedelo jannaha ugu qaalisan adduunyada innagana ilaahay ku quluubtooda dadka u naxariisto oo isku naxariisto iyaguna dimidhaaf iyo janno ku helay ilaahay naga dhigo waxaan ku baaqayaa un baaq gudaha iyo dibadda aan ugu dirayaa waxa weyaan dowladda hoose tadabara way ka qayb qaadanaysa tan iminkana de waanu ka qayb qaadanaynaa oo annaga diyaarka waa inaanu iibinaba tadabaan ayaan ku baaqayaa waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muxsina oo ilaahay dirtii wax u bixin kara inuu qoyskaasi duruuf adag ba haysatay inuu soo garab istaago oo inuu bilow garab istaagno oo inuu maalinlow garab istaagno gurigaasina dhismihiisu inagu ina wada sugaya ummad ahaan iyo qaran ahaanba inagu ina sugaya qof kasta oo muxsina waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan cidda lagu soo hagaajinayo mas-uuliyadda qaadaysaana eenu ku aaminaynaana waa maxamed cabdixasan waa guddoomiyaha degmada isagaa ka mas-uula cid kastana isagaa lagu soo hagaajinayaa degmada maxamed mooge guddoomiyaheedana lagu soo hagaajinayaa isagaana insha allah biidnillahi kariim qaadhaanka la ururin doona gurigaa la ururin doona qoyskaa la ururin doono isagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona haddii alla yidhaa biidnillahi kariim.